بابا بابا شوق شوق جيتاري ودعي بسم الله شوق شوق جيتاري ودعي ان عاوحا امرينا يا مددير يقومو اوسن قوين عاوة لايف كيقو قوين تيبولو جايسان كبحنا يا سود وادا اذن لا يهي هو يوين كي سوماليات رنتي ويستاقي ان بلعدة مقالة نرافة دير كوضان ان ساكي قريوه دا ايو نمط kusoo bixeen oo maantana ay dhaqtarada yaalaan Allah subhanahu wa ta'ala waxaan Allah uga baryayaa inay naqdaan dad caafimaad qaba runtii baqaarkooda iyo korkoodana Ilaahay ha soo dhayo oo sidii ahaayeen Allah ku soo celiyo waayo cadaabad iyo waxaan la garanaynin ayaa runtii hooyooyinka Soomaaliyeed u isticmaalay Soomaali ah u ducay hooyada Soomaaliyeed waayo hooyo dadaalaysa ee dalkeeda rabta bilicdiisa iyo nadaafadiisa ka shaqeynaysa soo dhawaada idin leeyahay ma noo gudboon tahay in aan ilaalin weyno dalkeenna ciidamadii way dadaaleen laakiin waxaa maqan doorkii dadweynaha maqan haddii hooyooyinkii isxil qaameen ay dhaheen haddii hooyooyinkii isxil qaameen ee runtii bilicdii iyo magaalada nadaafadeeda ay u istaageen waxay ahayd in dhalinyarada iyo dadka kale ee magaalada Muqdisho ku nool in ammaankeeda ay ilaaliyaan waayo tuuga cararaya gurigu ka soo baxay marka haddii la rabo in maanta ummadda Soomaaliyeed ee hooyooyinka masaakiinada ah ee maanta caruurtoodaba ka hurda waxaa utumada qalbigeena ka go'i karin ilaa iyo hadda sidaa ogtihiin hooyooyinkii la qarxin jiray hooyooyinkii ayagoo bilicda nadiifinayay la qarxin jiray Allah u naxariisto hooyooyinka ayay hooyooyinka la mid yihiin marka Allah subxaanahu wa tacaala ha caafiyo ha u booga dhabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkooda mid soo noqda oo runtii dabiib wanaagsan way helayaan in daawo qaadato Allah siiyo marka waxba yaan indhaha la istirin imaaraad duulimaad bay nagu soo qaadatay duulimaadkeedina waa kan caawa ummadda Soomaaliyeed maanta ay buufisay shalayna dabeecadihii carab ee lahaan jirtay ayaa waddankii la keenay walankii la qali jiray ee dhiigyada iyo dariiqyada la dhigi jirayna ayagaa ka dambeeyey waa sheekada carab ay leedahay marka shicibka Soomaaliyeed gacmaha isqabsada hal marna codsi sameysta haddii aad tihiin reer Muqdisho codsi duqa magaalada ka qaata cadeyn ka qaata safaaradda imaaraadka hortooda istaaga ku mudaaharaada waayo mudaaharaadka waxaan idinkugu aclaamiyey waxay tahay at least jawaabtii arkayaan walaalayaal badan oo Soomaaliyeed ayaa ila jooga oo runtii qadka iiga buuxa haddana waxaan leeyahay qofka ugu horeysa ku soo dhawow asalaamu calaykum ها السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ولاشي وان سلام يا كسو دوو سيده او ارغتا هويوينك سوماليات اي سنت لوغو بوفيه والله ولاني سومايد واحد رتي غو ديرا ده جيل دلاين وا فستان هاي امريكا غو ديرا ده جيل دلاين امريكا غو ديرا ده جيل دلاين وا فستان هاي ماما aad iyo aad baan ku arintaa uga xumaanay ay noo danqaysaa oo nabarka ku dhacay maanta hooyooyinka Soomaaliyeed anagu nagu dhacay sidaan anigu aaminsanahay waayo hooyo waliba waa hooyo hooyayna wada dhashay hooyadi ka wada nimid inagu aad iyo aad u xanuun badan marka haddii aan foosga usoo daad
آمين. دمان الله أبا ديكو سبحانه وتعالى آمين. إنه مقصدها بذن إن إلهي سبحانه وتعالى وحان وبر يا إن إلهي سبحانه وتعالى حريص دك دك وسيه إنتي دي مطي إنت داو عن عاتمة دك دك إلهي إنه سيه آمين آمين. أما بعد ولا علي هرطة طوبك هرطة هو يوين كاسدة دوارك تاوية أسا أخاتي وحان غبائنا مدية كبصر كدرسو وايو اي سبب تحي ولالقيت وحان تاقو لاي هاي كبغا دمكي حقيقة ما هايو لكن ورالي دريم كاقا كسية دريم كاقا كسية ما يدريم كي غنفو عدريان وشو ماشي كاقا بعيس هو دريم كفا ومهارين رمتي وحقوها ريبا الدنيا وحيا ركوبا مركا سماها انو عيب كتغية بلعني مقالة الذي في نيسة Thank you.
إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله على الكلية. والله الزكاة نسين جرني سكاة نسين جرني وحن سين جرني إن شاء الله إن شاء الله هذه وكان مع العناية وقبر صومالية ورنتي قيروتي وفكر رنتي آد وقرح بدن سوي جيريسي يوحي كعب بريسي رنتي فكر كيري سياسة ديدا آد بان أغم هاد العناية ومواطنية حرارة ونظيفة ورنتي دنها صومالية تعل يدولة دقرب تعلم تاجر الدولة دي كم تحي وحوي قفك وناك بدل له وانه ليه انه دل كيسي دت كيسي عيد يسوي الى الصبح نولو باين لنا هاي قبل لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي أبا يا ما تقول ريت الله السلام يا سلام الله سلام الله ما شاء الله thank you thank you thank you hooyooyinka sinta lagu buufiyaa ha Okay.
dagaal oo meel walba uu nagu soo
ismaayo asaga uu tababaray ismaayo waa joogaan oo boosaaso waa joogaan oo arkiisa waxaa la dhumaya waa lagu tababaraa oo dhagaxyadii waa salgala mooyaan oo wixii noo codsiyeen ma laha abaaye wallaahi oo hadda kahor dagaalkii xataa sagaashii uu kowdii markuu dhacay kow sheeko waxay ka bilaabeen ma arkin oo taalooyin asxamar kuuri oo la jiray taalooyinka wada maaray ahaayeen marka wuxuu yidhi taalooyinka asaga dalka malaha oo kalama jeclo wuxuu rabiyaa dad quruxda oo ilan bilixda magaalada haddii magaalada imaaraad lasu fiiriyo soomaaliya soomaaliya aada u qurux badneen aada iyo aad marka annaga dalka uu lahay waa naga gaaray yacni magaaladiina soo burburiyo yidhi dadkaas ayada waxna u fiirsano qabiir waa isku laayeen wixii axmed gurey hadhihi oo maxamed soomaali hadhihi oo siid cabdulla xasan hadhihi wixii saalo ahay dhulka inta la xiday oo la jiiday amasab inta loo saaraa dalabkiisa loo geeyay ay maarkii hala kufay nahay dhulkii wixii koronto ku jirtay wixii banaanka yeelay dhan dhulkaa la wada dhigay intee loo wadaa aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad marka imaaraad mucaaradka berigaaseeba shaqada bilaabeen shaqada goobtay bilaabeen hadda maba ahanba laakiin hadda way iskari waayeen oo banaanka isoo dhigeen ilaahay waxaa ka toogay dibka ay nagu hayaan hoostood inuu ilaahay ka siiye kuwaas waa naga soo boodeen wallaahi aamiin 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 wiilasha soomaaliyeed ama siyaasiyiinta soomaaliyeedna kuwa xaqa iyo dalka iyo dadnimada jecel allah ka dhigaa leenahay haye ku soco midka kaleetana wadankeena alxamdulilah haddii dad caabaqaafiyaal ay buuxaan dad noolaa ku jiro aad iyo aad odagaaneti oo mr jawareer leeyahayna oo hadda soo baxay sheekadu way soo xirmowsaa sababtoo cudurka haddii la bixi waayo haddii la helo yani cudurka haddii la helo daawadiisana waa la helaa cudurkii soomaaliyaba haddaan helay aad iyo aad ahayba meel qadmaba ahayn odagaanu ahay aad iyo aad madaxa iyo meelunba ka cadaaday aad iyo aad wuxuu sukunta iskugu dhejiyaa qalab dadka hadda oo dhan way oday fiican waayo oday sharaf le waayo doorasho meel fiican soo gaarsiiyo madaxweynuhu doortay leeyahay maanta agtiisa asaan isku cadeeyeyno baarlamaana lagu soo duulay markuu yidhi ciidanaa la keenay markuu yidhi aniga adinka idiguma kalsooniye caalamka idiga kalsoon hay uu yidhi waa cad yahaybu haye ha marka ilaahay waxaa ka duugaa xaqa iyo baadilka meel muu wada marayaane ilaahay xaqa inuu soo xifiyo waa la kala baxaa aad iyo aad xildhibaanada maxaa u sheegaysaa ma leedahay go-aankiina ku adkaysta 200 ah codkeena matalaya xildhibaanada anagayna matalaan wixii wanaaga ayagaa yaqaano ani waxaa u sheegaaya ma jirto meeshii ayagana geeyaana ku kalsoonaanaga kalsooni buuxdaa ku qabnaa biidnillaahi karim inay wanaagaas ay shalay u kaceen inay ka dhaweynayaan soo maha ay ka dhaweynayaana aaminsanahay haa okay niyadayna ayna jibinayni okay xildhibaanada runtii iyo wasiiradda aadka aaqilada u ah khadiijo diiri maxaa leedahay xabataakadii maanta ma ku tilmaami karnaa wallaahi maasha allah tabaaraka allah waxa waaye wallaahi wanaag haweenka soomaaliyeed ay usoo jiiday iyo waa qof oo ku dayasho mudan yacni gabdhaha soomaaliyeed anu qadmiya khadiijo diiri aan ku daydaan haliyayad waaye haliyayad waa oo maanta gabdhihii ayada horseertay oo u tacday aad iyo aad aad iyo aad insha allah waa salaamaynaa wasiiradda jimco wanaagsanaan leenahay cimrigaaga ha raago adiga iyo joolax bare yacni joolax bare waa nin goodax bare goodax bare waa nin runtii xildhibaanada iskuma jiraane waa nin runtii dalka u ah guntaha u qabta marka asagana waa salaamaynaa waxaan leenahay geesi baa tahay weliga codkiisa ma liico ya mid kale waxaa kuu sheegaa jiija abbaayo maanta waa la kala baxay waana la isbartay waana la iskogaaday dad badan oo wadaniyiin loo malay jiray wadaniyaal loo malay jiray oo maanta wadani aanan cag marnuu kusoo agleexaninaa maanta la arkay haye ha maya waa la kala saaraya waa la kala saaraya insha allah waa la kala baxayaa
واضح برنا وحال لأن هاي نولو جيسيغا سياسيغا أركتدا إيو وحو تلكا ويهي كبانين ninkaas ay wa ka dheertahay waa codiyahan waa talaruug waa mutaalim waa siyaasi asaga iyo qadiijo waxa way dhagax tuurka maanta iyo xawtaakada maanta kale yihiin insha Allah wax salaamaya walaashay maxaa kala ku dirsanaysa إن شاء الله أد بنكو سلامة يا وحول بقو بلاب مدامات بليهين guys وإن شاء الله هاي I love you guys وحايد الله يا جنة إيو تاقيري دو دولة دا أي نو بلان أه أفكو سو سومالي أه هرا عدالك يدد كيس يا فيفا فرماجو فيفا قيرة أمكو سو حيرا يا فيفا قيرة فيفا فرماجو آمين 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 فيفا قير على النهاية فيفا فرماجة على النهاية هنولات الدولة ده على النهاية أنا سير تيير يركا دول دول يسو يا حال النهاية هدي أبورسة كنتنا إيه هدال عكرتنا حلوانة وحجو دلك إيه دتك ودارتي يا حلوانة ده وحنك عدسنا يا هكي يلينا أفسيولي إنا تكتاب عالم كسوماليات إيه بارلمان كوائنا تفيرسان dadka meelaha ordayo oo qeyradaba taagan ya bal qeyra ka hor arka wixii Soomaali kale haystay laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta markastana waxaan iska dhaadhiciyaa master qeyre iyo maxamed abdullahi farmaajo dawladooda waxa ku faraxsan umada Soomaaliyeed iyo wiilka laga keenay Liibiya gabadha laga keenay wiilka laga keenay Hindiya wiilka laga keenay maxalla Ethiopia Seychelles kuwaas gurigooda maanta nuur ka baxaya nuurka arkaysin kuwaas ka baxaya wa faant hooyada ku indho doorsatay 20 ka sano 30 ka sano 40 ka sano ya 30 ka sano wiilkeeda ka maqnaa iyo 20 ka sano hooyada ooyneysay ee ilanta laga tiray taas baa qeyro u duceynayso hadii aan anigu ku hadlay gabdhaha Soomaaliyeed magacoodana qeyrow magaca ha jiro magaca ha jiro qeyrow noolow noolow farmaajo noolow waxay meelaha wadwadaan ay la wareegsadaan qeyre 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 war qeyre uqdin ii cowradiin baan leenahay ya ilaahay baan idinkaga magan galnay farmaajo muxuu la aamusay aamus allah idinku rido يا حلك ولك للي يا مقرنايان شرعية ولك للي يا مقرنايان خيا فرماجة آموسي فرماجو آموس كيسي يا قرمو آموسي فرماجو فرماجة آموسي فرماجو ومدعوين سوماليات هورت الشرعية دا إيا وحاين لك البرتين لنا هاي مركا إن شاء الله هو يوين كينا قد دعوة عمنا الله عافيو إن شاء الله guys thank you very much عيد الله يا هاي meeshaasan uga baxay insha Allah dhamaantiin waa idin wada salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh